gudoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland Dr. Cali Cabdillahi Daahir ayaa beeniyay warar sheegaya in dawladdu ay suuqa soo gelisay lacag dheeraad ah oo shilka Somaliland ah oo aan suuqa u baahnayn ama aanu qaadi karin. taasi oo gudoomiyuhu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo aan sal iyo raad toona lahayn isla markaasina aanay waxba ka jirin. gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale ka digay in dhaqaalaha iyo lacagta dalka la siyaasadeeyo isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta dalka inay ka dhowrsadaan wararka aan salka iyo raad toona lahayn ee waxyeelada ku keeni kara dhaqaalaha iyo lacagta shilinka Somaliland. bankigu wuxuu maamulaa lacagta Somaliland iyo lacagaha kale isku miisaankooda amba waxa la yiraahdo supply and demand. lacagta Somaliland ee suuqa gelaysa lacagta Somaliland ee suuqa laga soo saarayo oo u dhiganta lacagaha qalaad ee suuqa ku jira. haddii isweydaarsi yimaado lacagta Somaliland suuqa ku badato waxaynu ognahay in qiimaheedu dhacayo. haddii lacagta Somaliland suuqa ku yaraato lacagta qalaad ee suuqa ku badatana in qiimaha shilinka Somaliland kor u kacayo. lacagta qalaad banka dhexe ma sameeyo isaguna ma geliyo suuqa laakiin meelo badan bay naga soo gashaa. amba ha noqoto xagga ganacsiga iyo maalgashiga amba ha noqoto xagga dhoofka wixii aynu dhoofino amba ha noqoto dibadda iyo remittance-ka iyo xawaaladaha. taa waynu ognahay duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo arrimaha doorashooyinku inay hoos u dhacday waynu ognahay. dollarkii dalka soo gelayay inuu hoos u dhacay waynu ognahay. halka waxa inooga cad oo bulshadana aan u cadaynana wararka inta badan siyaasigu codka ku raadiyo ee ah kicinta bulshada ee ah in lacag badan la soo geliyay suuqa waliba lacaga la soo daabaco cusub in xukuumaddu suuqa soo gelisay. lacagta annaga ka mas'uula banka dhexe ka mas'uula ururka sariflayaashuna waa ururka inoo qaabilsan amba waa shirkadaha isku beddelka lacagaha inoo qaabilsan. haddii maalintaa aanu kaash yar soo dayno oo qarashka aanu suuqa ku soo daynaa oo xadkiisii ka bato way dareemaan ururka sariflayaashu suuquna wuu dareemaa. halkaa waxa markaa markhaati aanu gashananaa suuqa iyo ururka ka shaqeeya amba hay'adaha ka shaqeeya isku sarifka lacagaha inaan shilin xadkiisii ka baxsan aanu suuqa gelin lacag cusub oo xukuumaddu suuqa gelisana inaanu jirin. waxaan u soo jeedinayaa mid kale siyaasiyiinta dhaqaalaha siyaasad lama geliyo buutu daruurigana siyaasad lama geliyo. marka nimanka siyaasiyiinta ah ee campaign-nada ku jira ee tartanka doorasho ka dhaxeeyo yaa lagula soo noqon masaakiinta suuqa waratada joogta ee quutu daruurigooda soo saaraya oo kolba media laga soo saarin oo aan cod lagu raadinin. kuwa danyarta ah ee kaaga baahan taakulada ee kaaga baahan inaad rajo u abuurto ee kaaga baahan inaad shilinkooda iyo lacagtooda aad u ammaantooda xasiliso. ha ka shaki gelin hay'adahooda maaliga ah iyo hay'adahooda dhaqaale midna ha ka shaki gelin. bulshada waxaan u bushaareynaa in aanu insha Allah sarif dhaca yimid. dhinaca kale gudoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland Dr. Cali Cabdillahi Daahir oo weelinaya gaasimaha guud ee bankiga dhexe ee Somaliland Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar ayaa waxa ay kulamo iyo kormeer ku saabsan xalinta suuqa iyo kor u qaadida shilinka Somaliland la yeesheen gudida sariflayaasha Somaliland iyo sariflayaasha suuqa. waxaana sidoo kale ay la wadaageen bulshada Somaliland qodobo ku saabsan wax ka qabashada sarif bararka dalka ka jira. ugu dambeynna gudoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland waxa uu digniin culus u diray cid kasta oo khalkhal gelinaysa suuqa lacagaha iyo sarifka ee dalka gaar ahaan dadka suuqa madow ku shaqeysa oo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii ay u hogaansami waayaan shuruucda bankiga dhexe. dadka khalkhalinaya suuqa amba inta badan suuqa madow sameynaya amba sarifle ha noqoto amba ganacsade ha noqoto amba qof kale ha noqote waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan. haddii ay bulshada ka khalkhalgeliyaan maciishadooda iyo noloshooda iyo ka hor cararka ay hor cararayaan qiimaha maciishada ee iyagu sii hordegayaan. taana banka dhexe xogogaal buu hayaa warbixin badan baanu haynaa sida ugu dhaqsaha badanna toddobaadada soo socda tallaabo aanu ka qaadi doonaa.